السلام عليكم بدلكم داود يا الملك صد يوكتان هالكاني والتلفزيون قرنك الصومالي ستو سيدين كوي مانا يا حرنتي سمقالة المدشة وكل يا نيقون وحانا على عبد الرحمن هذا كل سؤال هذا وركا لابد الدور نمس سعادة جيس كافريكا قد بدو قوة وين وحا كمدا وفدي وقامنا قدوميها قولا الشعب كيا مانتا وحا يقارين مقالة بيدا بي حرنتا قبل كباي وزير كمالية دنا مانتا وحا ولكل مي دقا مدشة ايوه كوالا ليكر انتا دخلقا وركا دبدنا وحا كمدا madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay in howlgal cusub oo argagixisada ka dhanaa ay ka bilaabi doonaan gudaha waddankaasi syria taasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaha tan ku soo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan wafdi hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka islamarkaana uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka in walaalahan ay jabuuti ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada baydhabe xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan islamarkaana uu ku weheliyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda jabuuti maxamed cali xumed ayaa waxa ay ka qaybgali doonaan furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koonfur galbeed wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo waxaa ku soo dhawey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ayadoona loo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada baydhabo halkaasi oo ay ka qaybgali doonaan xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada koonfur galbeed oo uu madaxweynaha halkaasi uu ka furi doono wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay horumarinta ama kor u qaadida dakhliga ee dowladda wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk soomaaliya dor cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed felish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha maaliyadda ibraahim dheere wuxuu sheegay wasiir bayle in arrimaha ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsanayd dardargelinta howlaha kobcinta dakhliga dalka ee sare u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa wadashaqeynta dardargelinta howlaha lagu kobcinayo dakhliga dalka ayuu yidhi wasiir bayle sidoo kale wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan go-aanadii ama waxyaabaha ay ka wada hadleen ay si wada jir ah ay ugu wada shaqeyn doonaan taasi oo sahlaysa horumarinta dalka iyo dadka soomaaliyeed gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi turkiga gaar ahaan magaalada ankara waxa uu kulan kula qaatay ayagoona ama uu halkaasi ugu warbixiyey waxyaabaha ka qabsamay dastuurkaasi qabiyatirkiisa wariyeena axmed cabdiqaadir ismaaciil ayaa turkiga inoogu soo warramay magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya cabdixasan cawaali qaybdiid kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka kulankan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda guuleed real estate waxaa ka soo qayb galay qunsulka safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga waxgarad iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada soomaaliyeed ee magaalada ankara iyo marti sharaf kale gudoomiyaha shirkadda guuleed farxaan maxamed doore qunsulka safaaradda soomaaliya ee turkiga saleebaan kaarshe mas-uuliyiin ka socday dalka turkiga iyo madax dhaqameed ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey kulanka shirkadda sida walaalo badan ay hore u sheegeen wax badan ka sheegi mayo waa un shirkad soomaaliyeed odayaal soomaaliyeed ay joogaan waxa laga fili karaana waxa weeye dadka ay ka soo horreeyeen inay soo dhaweeyaan inta ay la joogaanna ay gacan siiyaan soo dhawow mudane waan soo dhaweynaya gudoomiyaha dastuurka runaantiina nasiib baynu u yeelanay inuu halkan inooga warbixiyo caawa innagoo oon waxba ka ogeyn dastuurku in halku marayo waayo dal wuxuu isku dhaqaa waa xeer waa xeerka waa guddigii gacanta ku haysay gudoomiyihii guddigii madax banaaneed buu gudoomiyaha ee labada aqal
marka taana aad bay nasiib ugu leenahay insha allahu tacaala maanta waxaa sharaf weyn noo insha allahu tacaala anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca soomaalida dhammaan ee waddanka turkiga insha allahu tacaala inaan caawa mataqaana kala qayb galna casho sharaf iyo soo dhoweyn mudanaha baarlamaanta insha allahu tacaala mudane cabdixasan qaybdiid sharaf ayay noo tahay insha allahu tacaala waxaana sharaf weyn noo ah oo aan la soo koobi karin isku xirnaanta iyo iska warqabka iyo mataqaana maaragtay isu soo orodka maaragtay naga dhexaysa insha allahu tacaala ka jaaliid ahaan ka safaarad ahaan iyo ka community soomaali ahaan insha allahu tacaala guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdi qaybdiid ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalkii hooyo iyo arrimaha dhammaystirka dastuurka dalka waxaan rajaynayaa dastuurkaasi ummadda soomaalida muddo dheer buu ku dhex jiitamahayey waxaan rabaa in aan idiin sheego inay culayskaasi waa dhammaan doonaa ilaahay idinka hadii alla ilaahay idmo insha allahu tacaala iyadana marka ugu dambaysa waxaan u gudbin doonaa oo noo qorshaysan waxaa go-aanka ugu dambeeya iskale marka baarlamaanka federaalka soomaaliya labadiisa aqal baa go-aanka ugu dambeeya ka gaarhaya waxaan rabaa walaalihii meesha kusoo horreeyey oo shirkada tan guuleed real estate ay ka mid tahay iyo madaxdeeda walaalayaal hadde allah idin barakeeyo hambaliyaa idin leenahay dadkiinnibaa u shaqayseen faa'iido ka badan oo aad keeni lahaydeen inaad soomaali quluubteeda kasbataan maba jirtaan idin leenahay qofku qiimo wuxuu ku leeyahay dowladnimadiisa waxaa la rabaa adinka inaad dowladdiinna ku xorantihiin waxaa la rabaa inaad safaaraddiinna ku xorantihiin ugu dambayntii guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka soomaaliyeed axmed cabdiqaadir ismaaciil axmed daruush magaalada ankara waa mahadsanahay wariyaheena axmed cabdiqaadir haatana baardheere bulshada ku dhaqan degmada baardheere ee gobolka gado ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya ku bixinayso in lagu dhiso buundada degmadaasi oo burbur lixaadle uu soo gaaray qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmadaasi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa magacay waa maxamed cabdullaahi diiri waxaana mid ka mid a ganacsatada bajaajleyda ku sugan degmada baardheere dowladda soomaaliya waxay soo gaarsiisay deeq lacageed lagu dhisaa buundada isku xirto labada dhinac ee degmada baardheere haddaan kabajaajli ahaan waxaan u mahadcelinaynaa dowladda soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wasaar xasan cali qeyre midda kale waxaana baaqna u dirayaa dowladda si u soo gaarsiiyaan lacagta ay soo dhiibayaan ugu soo dhiibaan gacan lagu aamini karo oo ka bedeli karta buundada siday tahay maanta haddaana muxuu aha dhallinyarada ku sugan degmada baardheere bajaajleyda aad baa usoo dhaweynaynaa deeqdan dowladda soo gaarsiisay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre sida dareen kale oo uu uga soo jawaabay codsigii maamul goboleedka jubbaland gaar ahaan gobolka gado gaar ahaan degmadan baardheere buundadii oo noo ahayd haddii aan nahay reer baardheere meel aada muhiim u ah oo kala qaybisa magaaladan baardheere sida sharafta iyo qiimaha leh oo codsiga nagii iyo maxaan ku yihahdaa iishaeg dareenka nagii uu uga soo jawaabay waxaa muuqato in uu ay waddanka ay maxaan ku yihahdaa dad ka hadda hogaaminayo sida madaxweynaha mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradaba ay yihiin dad damqanaayo oo shacabkooda iyo dadkooda la wadaagayo wax kasta oo maxaan ku yihahdaa dhiba iyadoo runtii lacagtaas ay tahay lacag marka hadda maanta buundada loo fiiriyo lacag fiican oo muhiima ay tahay sidoo kale ay tahay dowladdii iyadoo meel walba canshuurtii iyo wax walba aana si fiican loo midaynin oo la bixinaynin haddana ay ku dhiirradeen madaxdanada in ay nooga soo bixiyaan oo buundadii ay ku dayactiraan oo lagu sameeyo aad iyo aad ayaan arrintaas uga mahadcelinayaa magacayga waxaa layaha nabadoon xuseen aadan warsame waxaan u mahadcelinaynaa haddaan nahay ummadda gobolka gado weliba degmada baardheere qof kasta oo bini aadan ah oo horta annaga waxna taro gool ahaan degmo ahaan dad ahaan waxaan mahad kale u celinaynaa dowladda federaalka ah deeqday noogu deeqday buundada maamulba uu ku jabageer oo ku baaba'o
taasoo muddo 29 sano waxa uu xaqooda yaan ka helin degmadaana xagga dawladda iyo xagga nadaafka maxaad waxaan u celinaynaa dawladda federaalka iyo qolo kasta waxna tato waxaan sii codsanaynaa waliba waxa naga baabaay wadooyinkii kaabaha dhaqaalaha meel kasta qofka bini aan ku noolan lahaa waxaan waliba sii codsanaynaa in arrintaa la sii aad noo sii ballaariyo mashaariic badan baa dalka soo gasho annaga ka gobol ahaan waxaan codsanaynaa in mashaariicda dawladdu ay bixiso gobolkani uu wax ka helo waxaan kusoo koobayaa dawladda dhexe maalin dhaweydna waan ka hadalnay haddana aan ku celinaynaa gobolka gedo in ay soo booqdaan oo ay arkaan shacabkiisa ay la kulmaan ay u kuur galaan dhibaatada ay ka jirto waxaan aad iyo aad insha allahu tacaala ugu faraxsannahay deeqdan nasoo maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha uu saxiixay insha allahu tacaala bulshada reer baar dheere guud ahaan reer gedo waxaan baaq u dirayaa in ayagu naftirkooda isku tashtaan oo ay wax qabsadaan oo deegaankoodii horumarkiisa ay ka shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa annaga ka maamul ahaanna waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in barnaamijkaas aan kontaroolno sidii loogu talagalay deeqdan meeshii loogu talagalay ay u gasho musuqmaasuq iyo in qof shaqsi ah ku takrifalo ama ma aragtay isku dayo in qarashka intaa la-eg ee buundada loogu talagalay in shaqsi uu isticmaalo inaan barnaamijkaas insha allahu tacaala dabageli doonno kuna dadaali doonno lacagtaas in buundadii loogu talagalay ay gasho ee shaqsi jeebkiisa iyo dad dana gaara aysan u isticmaalin waxaa isbeddel dhanka shaqada ah oo aada u ballaaran lagu sameeyey laanta dababaarista ee ciidanka baleyska soomaaliyeed ee CID loo soo gaabiyo taasi haatan adeegyada ay siinayso shacabka soomaaliyeed ay yihiin kuwo si waafi ay ugu helayaan warbixintan wariyeena maxamed xasan cali national ayaa inooga diyaariyey hoggaanka baarista dembiyada ciidanka buliiska soomaaliyeed waxa uu u qaybsamaa dhowr waaxood sida baarista dembiyada wardoonka iyo howlo kale taliyaha cusub ee ciidanka buliiska soomaaliyeed oo ka jawaabayay cabashooyin badan oo ka jiray qaybta qaadashada waraaqada dembila-aanta ayaa maalmo kooban hakiyey shaqada kadibna qaaday hirgelinta xarun cusub oo ka jawaabta baahida dadweynaha waxaa jira adeegyo dheeriya oo lagu soo kordhiyey qaybta cusub taasoo yareyneysa cabashooyinka dadweynaha fududeyneysana dardargelinta shaqada hoggaanka CID da taliyaha ciidamada buliiska soomaaliyeed sare eegaas cabdi xasan maxamed xijaar waxa uu sharaxayaa sababta ku dhalisay jawaabista cabashooyinka isdaba jooga ahaa oo CID da uga imaanayey marka dad badan baa isugu yimaada meesha marka u horeysa meesha waxay ku taalay meel ceriiri ah oo aan u malaynayo dhowr boqol oo talaabo dhowr talaabo inay isu gaarin 400-300 qof oo meel ay istaagi karin meel laamiga maka mukarama ku taalo wey ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo amniga dadku naftiisu oo khatar ku jiray qalabka lagu isticmaalaya meesha oo ay isticmaalayaan howlwadeenada saraakiisha ah meesha joogtay oo ahaa qalab aada iyo aada duugu ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka aan la socon karin tirada oo yarayd saraakiisha oo yarayd marka waxaasoo dhan markaad isku soo guduubto waxaa jira ciriiri aada u badan waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii markay salaada tukadaan layn soo galaan meel lagu fadhiisto male dadku waa wada taagan yahay masquula madaha dad waayeela ku jira caruuraa ku jirta marka markii meelaha u horeeyaan isira aniga markaan xarumaha buliiska soo maray meesha aan isiray wax ka qabasho oo degdega u baahan tahay bay ka mid noqotay dadweynaha CID da ka soo doonta waraaqada dembila-aanta ayaa ammaanay sida taliska cusub uu dhabarka ugu ritay ka jawaabista baahida bulshada iyagoo ku taliyey in hay-adaha ammaanka lagu gacan siiyo shaqooyinkooda meeshaan adeegyadii hore waxaa ujeednaa isbeddel aada weyn oo hor leh
oo kamid yahay masaajidyada qurux badan meesha in laga hirgeliyey oo meelaha oo dadku ay ku nastaan. Kuraas awal hore lama heli jirin, laamiga la istaagi jiray, fiiga awal hore taleefan caadi lagu shubi jiray, hadda waxaa lagu shubaa maxaa la akoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa taliyaha booliska. Meeshan si fiican baa ila maxaanunateer iyo maantii aan imid waa wanaagsan tahay, haddana si fiican bay u socotaa. Meesha ugu dambeyntii ayaa maanta ii socota hawshii, waana mahadsan tihiin, waa fiican tihiin, hawsha si fiican baa loo wadaa. ilaahay hayda ku garab galo, ilaahay hayda la qabto, ilaahay hayda ka celsho intii dhiba, cadowga allaha dhacan idinka saaro. maanta meeshan waxaa u imaaday ayiday oo caafimaad aan u wado warqad oo maaragtay oo arrimaha dibadda. marka waxaa shaqada si fiicanaa laigu qabtay alxamdulilaah. marka waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliyeedna ina saas loogu shaqeynto. waraaqada dembila'aanta ee uu bixiyo hoggaanka baarista dembiyada ayaa muwaadiniinta u sahlaysa inuu samaysto dhammaan dukumiintiyada sharciga sida baasaboorada, kaararka aqoonsiga, u bixidda safarada, dalbashada, dalkugelidda fiisaha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. maxamed xasan, national idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho. wararkaasi telefishan